waan ku warqabnaa in doorashooyinka soomaalila ee madaxtooyada iyo baarlamaanka gabadh la guddeeyey 8th March 2017 waxaanu sheegayaa gahweynta wadani inaynu u diyaar garowno doorashooyinku inay waqtigoodii dhacaan. Waxaan kaloo ku qorayaa inay xukuumadda Soomaaliland waajib ku tahay inay abuurto garoonkii loo sinaa ee lagu tartami lahaa. Lama aqbali karo, lamana qaadan karo in hantida qaranka ay xisbi gaara u shaqayso. Lama aqbali karo in TV-ga qaranka uu kulmiye yeesho. Lama aqbali karo in radio Hargeysa uu kulmiye u shaqeeyo. Waa in dhammaan axsaabta qaranka u sinaadaa garoonkiina waa in xukuumaddu diyaarisa. Waxaa kale oo daryaal caan noqday shaqaalaha dowladda oo siyaasiyiin suruubiyey. Sharciga Soomaaliland waa ka mamnuuc qof sibil zeefelda ama dowladda u shaqeeya ama ciidana inuu si toosa ugu biiro xisbi oo mikrofoon qaato. Haddii mar waxaa kasoo baxa TV-ga nin dhiijiya ama gabadh dhiijiya ama maareeya oo mikrofoon sibilda ama mikrofoon sida waa xaraan. Waxaa idin shaqada laga eriyo. Waxaan uga digaynaa in sharciga loo soo noqdo oo shaqaalaha dowladdu ay ka baxaan siyaasadda oo ay shaqada isiga tagaan haddii doonayaan inay siyaasiyiin noqdaan.